Bandhiggan ayaa ahaa mid ay qabteen beeralayda gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Midowga iskaashatada beeralayda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka kooban 14 xubnood ayaana soo bandhigista dalagyadan kala duwan oo weliba muhiimka ah ku soo bandhigay, isla markaana qayb weyn ka qaatay. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimiyaal ka socday wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Beledweyne, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee magaalada. Guddoomiyaha midowga iskaashatada beeralayda iyo xogeeyaha midowga ayaa sheegay in ka hor soo bandhigista dalagyadan ay kala kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo aad u fara badan. Waxyaabaha aan ka hadlaynay maanta oo wasaaraddii beeraha Hirshabeelle aan kala hadalnay ama aan kala hadlayno fariinta aan u dirayno WFP iyo FAO iyo hay'adaha kale oo beeraha ku shuqul leh waxa waa in wax laga qabto biyibaxada soo noqnoqotay ayaxa. Insha allahu tacaala annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax qabsanno, aan dalkeena horumarino, aan deegaankeena tabcanno, aan ku tiirsanaasha ka baxno ayaanu diyaar u nahay. Waa iskaashatooyinka Beledweyne sidaas la adligeed waxaan ka soo gudubnay caqabado aad u badan labada xilli oo beeraha la tabco in ay biyibaxan ugu dhufato. Xilliyadii biyibaxadaas biyaha ay bixisay aan ka faa'iidaysan lahayn ay nagu yimaadaan wax la yiraahdo loss water oo biyihii u dhumo oo dhanaan iyo hadduu kulayl tiro badan uu ka dhasho. Intaas annaga u dulqaadanayno la qaadaa dhacayna qaarkeen isticmaalayna ceelal keenna ka mid ah iskaashatada. Haddii sanadkaasi ay khasaare taabato iskaashatooyinka kaleento ay ka faa'iidayeen. Cumar Guxuur, Baahinta City.